taliyaha ciidanka xooga dalka odawaa yuusuf raage oou wehliyo taliyaha ciidamada dhulka ee xooga maxamed tahliil biixi ayaa goordhow gaaray magaalada galcad ee gobolka galgaduud saraakiisha xoogga dalka waxaa socdaalkan ku wehlinayay saraakiil sarsare oo ka socda taliska ciidamada mareykanka ee afrika ee magacooda loo soo gaabiyo africom ujeedada ayaa lagu sheegay u diyaargarowga degmada ceel buur oo ah magaalada ugu weyn ee weli ku hartay gacanta al-shabaab waxaana magaaladan sidoo kale horey u gaaray ciidamadii laga soo wootiyey dhowaan magaalada muqdisho u doona somaali sudanes hosbitaal daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somaali sudanes waa badqabka bulshadeenna